maryaha hay'adda dekedaha Somaliland Saciid Xasan Cabdilaahi ayaa xadhigga ka jaray dhisma hal dabaqa oo shirkadda CMA ee wakiilka ka ah maraakiibta koontaynarada xambaara ay ka hirgelisay magaalada Berbera. xafladda lagu daahfurayay xafiiskaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo gobolka Saaxiil iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan oo ay ganacsato ka mid tahay. isugu horreyna waxaa faahfaahin ka bixiyay dhismahaasi cusub ee shirkadda CMA ay dhisatay guddoomiyaha shirkaddaasi Khadar Xasan Nuur. ujeeddada aanu dhismahan inta leeg aanu dhisnay waxaan ku soo ururin karnaa saddex ujeeddo. ujeeddada kood waxa weeyaan inaan shirkadahaan aan ka qayb qaadano bilicda magaalada. saa wada ogsoon tihiin, magaalada Berbera waxa weeyaan waa magaalo dalxiiseed weeye, waana meesha ugu badan ee dhammaan Soomaaliland dhan usoo dalxiis tagto. marka cid kastoo wada magaalada timaada dalxiis ahaan inay isha ku dhufato meel qurux badan ama dhismo qurux badan. ujeeddada labaad aan ka lahayn waxay ahayd marka xafiis ahaan kobaca iyo korodhka ku imanaya dekedda iyo magaalada Berberaba inaanu xafiis ahaan u diyaar garowno oo saa ka wada warqabtaan. xafiiskii hore aanu ku jirnay waxaa xafiis cidhiidhiya, laakiin maasha allah maanta xafiis weyn baa la dhisay, waxaana loogu talagalay inuu noqdo xafiis u diyaarsan inuu la jaanqaado horumarka ka socda gobolka iyo magaalada iyo dekedda intaba. ujeeddada saddexaad ee dhisman aan ka lahayn wuxuu ahaa in macaamiisha shirkaddu ay helaan xafiis fiican oo qurux badan oo qofku markuu xafiiska ka adeeganayo uu dareemo raaxo iyo raynrayn. 500 geed ayaa halkan yaalla, iyagana aan ku wareejin doono maamulka dowladda hoose oo inagala joogaan maayarkii iyo xoghayihii. marka hore halkan uga mahadnaqo dhammaan mulkiilayaasha shirkadda oo shirkaddan u horay lacag fara badan inay geliyaan dhismahan. sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo labadii shirkadood ee dhiska gurigan ku hawlanaa oo ah shirkadda Rio oo wada garanaysaan iyo Alfalaax oo iyadu lahayd finishinka iyo waxaas. sidoo kale Mustafa Cali Cumar oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkaddaasi ayaa isaguna tilmaamay in dhismahani wax weyn ka tari doono howl socodsiintii xafiiskaasi. inaanu baahi tiri doono ganacsatada ku adeegsata online-ka iyaga, waxaanu kaloo iyadana ballan qaadanay inaanu magaalada qaybtii aanu ka ahayn inaanu sii labanlaabno, maadaama aan imika salka dhiganay oon marka hore kare ku jiray imikana inaanu sii labanlaabno insha allahu tacaala. qaar ka mid a marti sharafkii ka soo qayb galay xafladdaasi ayaa iyaguna ku ammaanay shirkadani dhismahan bilicda san ee ay ku soo kordhiyeen magaalada Berbera. waxaa kaloon u mahadnaqayaa mulkiilayaashii maalgelinta intan leeg u huray gobolkan Saaxiil, gaar ahaan degmada Berbera. waxaan guul u rajaynayaa shirkadan maanta ku dhiiratay inay investment inta in leeg inay samayso. baan aad ugu mahadnaqaynaa cid dad kaloo fara badan way daba socdaan runtii, oo aad fara badan oo aan ka warhayno bidaay tacaala. dhismaha quruxda badan ee aad dhisteen waddankiinii aad ku maxaadi maalgeliseen aad baan idinka mahadnaqaynaa, ka dowlad ahaan, ka kastam ahaan, iyo ka maamul ahaana. waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida fiican ee wada shaqaynta maxaadi wanaagsan ayna la leedahay shirkaddu. dhammaan shipping lines-ku si fiican bay noola shaqeeyaan. waan soo dhoweynaynaa, inta kalena waxaan ku boorneynaa inay iyaguna xafiisa sidan oo kale dhistaan, taasoo muujinaysa kobcidda dhaqaalaha kaabayaasha gobolka, gaar ahaan degmada Berbera. xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhismahani qayb weyn ka noqon doono bilicdii magaalada Berbera ee ay ku hawlanaayeen inay kor u qaadaan. weyn bay noo tahay iyo sharaf, annaga saddex farxadood bay noo tahay haddaanu maamulka dowladda hoose nahay. farxadda koowaad waxa weeyaan shirkadeennii RSS ama Rersi Service Agency oo dhismo weyn oo intaa la eg magaalada ku maalgashatay oo ka dhisatay oo horumar weeyaan, waana reynreyn, waana ku faraxsannahay. farxadda labaad waxa weeye dhismuhu meesha ku dhacay oo ah halkii ilbaxnimada Soomaaliland ba ka bilaabantay iyo xaafaddii Daaroole oo aynu runtii dib u noolaynayno. dhismahan muhiimad weyn buu leeyahay degmada, aan mas-uul ka nahay waxyaalo badan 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 badanna wuu koobsanayaa. waa marka koowaadee buqacaddan laga dhisay halkan ilaa iyo 12-taan waan garaacsaday, way bannaaneedun. wax kasta oo ku soo kordha sandaqadna ha noqotee, annaga farxad bay noo tahay, guul baynu tahay golaha deegaanka ee degmada Berbera. wax kasta oo magaalada u dhaqaaqa ama annaga hana lagu sheego ama cid kaleba ha sheegata, waxay u tahay guul iyo rajo iyo mustaqbal ifayaba u tahay. marka annagu mar walba waxaan gardaadinaa, taban taabinaa, dee laba isku helimeyn inaan cabanayana dadka maamulo,
marka anagu waligeed baan afraana ma cabanno inna waxa ka inna waxa kuma naano maxamed abdullahi soo fariistay star tv berbera.